xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed sidiiq dhame oo warfidyaanka kula hadlay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaalilan ayaa maayarka caasimadda hargeysa ku eedeeyey in isaga iyo koox ay xulafo yihiin ay samaysteen shirkad si sharci daraha shacabka hargeysa uga qaada cashuuro dheeriya. Waxaana uu fariin u diray shacabka magaalada hargeysa isagoona baarlamaanka somaalilan ugu baaqay in ay arrintaasi hoos u eegaan. Shirkadda Geosol waa shirkad braifada, waana shirkad sifo sharci darrada lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso. Waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo todobanin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey. Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa waaxdeeda balaaninka oo ahayd GIS Hargeysa, muddo dheerna soo jirtay oo marka dowladda hoose sameynayso la qaadi jiray lacag shilin Soomaaliland oo 100 kun gaarin oo cashuur la laminlaabay oo dablikeyda oo dhanna ay ka qaadiso shirkadda Geosol, dhanna ay ka qaadiso dowladda hoose. Shirkadani waxay ku leedahay 8 degmo ee Hargeysa, 8 xafiis, headquarterkeeduna magaalada ku dhex yaalla. Waxaa haysta 2 inoo Hindiya oo laga soo hayargareeyey Dubai. Shirkadani culays weyn waxay ku tahay ummadda reer Soomaaliland. Cashuurta ay qaado ee kalena waa cashuur culays leh. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo la yiraa soo eegis, oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxaa qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2 alif bay 2 alifka $100 bay qaadaa oo file lagugu samaynayo. Bologana waxaa la qaadaa $360. GIS Hargeysa waxaa qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo 7 inoo qurba joogta. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha bologa iyo 2 alif bay 2 alifka. Waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaan liisa laga qaado $7 marka loo sameynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Soomaaliland. Waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaraana. Dhammaan jidinta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 40-aad fiqradiisa 1aad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 30-aad fiqradiisa 3aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda macaashka. Cashuuraha iyo takliifaadka aan sharciga ahayn aynu xeerjideynin ma bixinayaan ummadda Soomaaliland. Waxaanan ugu baaqaynaa shacabka, maadaama lacagta culayskaa leh aanu jideynin sharci iyo xeer iyo gole, inay xaaraanta. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo waajibkaa leh oo golaha wakiilada ah iyo hay'adaha kale sharciga in loo yeedho oo la baaro hay'adda u dhadageliyo maayarka iyo guddida fulinta in la weydiiyo su'aashaa shirkadda qabata shaqadii ay dowladda hoose hore u qaban jirtay in la weydiiyo. Waa tahay su'aal meesha taala. Dowladda hoose cashuur bay qaadaa adeegyo loogu talagalay, adeegyadii fulinaysay haddii la private gareeyo xashiishkii GIS iyo dhammaan waxa weyn shaqada qaban lahayd oo aanay iyadu qaban karayn, de sabab cashuur ummaddu u bixisa garanba maymo. Dowladda hoose markii hore bulshadu adeegyadii ahayd inay u qabato umay qabanayn, waana ku fashilayd. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in shirkadda aanu soo bandhignay
samaysa adeega GIS oo horo uga jiray dawladda hoose hargeysa inaana sharci ahayn inaan golo la horgeyn ashuuraha ay qaadayaan inay yihiin shacab ashuur ka qaaday shacab kale oo aan siinaba loo aqbali karin waxaanu soo jeedinaynaa markii hore wala ma jiraa habaabiyo umada xariiq jirkeedii shirkadda waa kan madaxweynaha deegaanka jooga waana shirkadda aad arkaysaan adeegan ay qabanaysana waa adeeg jiray waxay soo kordhisay ma ashuurta qaadaysa shirkaddanina waa ashuur culays umada ku ah oo siina loo aqbali karin waana shirkad profitable oo cashuur ama cashtoora oo ay samaysteen cid gaari oo aan u aragno in lagu naasnuujinayo ciddana gaara laga leeyahay xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.